kulanti wanaagsan daawadayaal halkan waa dalmar news ku soo dhawaada wararka ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya dawladda Imaaraadka Carabta oo lacagta ugu badnaad ku bixinaysa doorashooyinka Soomaaliland xubno ka tirsan dawladda oo gaaray magaalada Hargeysa iyo tilaabada culus ay qaadaysa hadaba Imaaraadku miyuu doorashada ku taageeraya madaxweyne Muuse Biix Cabdi Maxay sitaa wada hadallada xasaasiga dhinacyadan ay la yeesheen xog cusub oo kasoo korortay ajanadin soo gudbin doona qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya howlgalada ugu cusla oo ka socda deegaanka ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo shabaabka ugu badnaa halkaas ku kulayay hadaba tilaabooyinka la qaaday iyo qorshe culus oo dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guuleystaan xuquuq ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo meydadka shabaabka ugu badnaa oo daadsan duuleedka magaalada Buulaxaaj hadaba weerarka shabaab ay soo qaadeen ee la fashiliyay xilligan saraakiisha oo warbixin rasmi ah ka soo saaray wararkii ugu dambeeyay xogahaana soo gaaray halkan ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkana dugu soo gaaray si share gra nagu soo bir qaybka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelinno wixii aragtidana qaybta hoose ee faalada ee channelkana Dalmar News nagu la wadaag haddii aynu ku bilowna dawladda Imaaraadka Carabta ayaa lacagta ugu bandhad markaan u muuqatay inay ku bixinayso doorashooyinka Soomaaliland ee dhawaan la filayay inay ka dhacaan gudaha dalka iyadoo markaasi la sheegay saraakiil iyo xubno sarsare oo markaasi diblomaasiyiin inay ka degan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland xubnahan ayaana bilaabay in kulamo gargaar ay la qaataan siyaasiyiinta iyo xubnaha sarsare ee markaasi loolanka ugu jira doorashooyinka ayagoo sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyinka ugu badan ee diiradda lagu saaray arrintan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaray iyo qorshayaasha markaasi tilaabooyinka loo qaadiyo ayana dhinacyadan doonayaan inay ka mid dhaliyaan maadaama jiraan waxyaabo badan oo u baahan xilligan inay ku guuleystaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale markaasi loolanka arrimaha doorashooyinka ayana loo arkaa markan inay tahay mid horseedi karta in dhinacyadan intooda ugu badan ay diiradda ku saarayaan waxyaabaha la qorsheeyay xilligan in lagu guuleysto iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha gaarka dhinacyadan arrimaha doorashooyinka ay doonayso dawladda Imaaraadka Carabta inay kaga taageerto ayana xogaha qaar waxay tilmaamayaan in xisbiga kulmiya talada Soomaaliland xilligan gacantiisa guli ay ku jirtay ugu taageerayaan malaayiin doolar oo lacagana lagu shubay qasnada madaxweyne Muuse Biix Cabdi si loolanka arrimaha doorashooyinka ula galo dhawaan kulamo gargaar oo markaasi warbaahinta laga qariyay ayaa dhexmaray dhinacyadan waxayna u muujiyeen madaxweyne Biix inay ka taageeri doonaan dhanka doorashada ayna qaadi doonaan tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo si mar kale uu talada dib ugu soo laabto maadaama jiraan waxyaabo badan oo u baahan xilligan in la qaado markaasina qorshooda ay dejinayaan inta ugu badan dhinacyadan ayaa ka shaqeynaya qaadida tillaabooyinka diiradda la saarayo iyo sidoo kale fulinta qodobada gaarka kuwaas u baahan dhinacyadan inay si wadajir ah kaga shaqeeyaan maadaama jiraan waxyaabo badan kuwa soo dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan xubnaha sarsare ka tirsan mas-uuliyiinta dawladda iyo sidoo kale qaar ka mid ah shakhsiyaadka kale arrinta doonaya ayaana sheegay xilli walba inay isku diyaarinayaan markaasi qaadashada go'aanada loo baahan yahay iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay kaga shaqeynayaan sida arrintooda ugu guuleysan la qaayeen waxyaabaha ugu badan ee xilligan diiradda la saarayo iyo qodobada dhinacyadan ay doonayaan inay ka mid dhaliyaan ee qosayaarimaha doorashooyinka ayaana u muuqday xilligan in iyana kuwa xasaasi ah oo loogu talagalay in lagu guuleysto maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan laga shaqeynayo arrintaas ay qosayaan xubnaha sarsare ka tirsan mas-uuliyiinta dawladda Imaaraadka Carabta ayaa madaxweyne Biix sidoo kale waxay u sheegeen in xilli walba ay markaasi daneynayaan qaadida tallaabooyinka ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale fulinta qodobada qosaya arrimaha doorashooyinka lacagaha ugu badnaa ayaa markaasi wadamada qaliijka waxay u muuqdaan inay ku bixinayaan doorashada Soomaaliland taasi oo dhinacyada ay u muuqdaan in kooxo kala duwan ay la seefayaan dhanka kale xisbiyada mucaaradka ayaa aragtida wanaagsanana ka muujinaya tallaabada dawladdan ay qaadayso iyo sidoo kale qorsheeda ku aadan bixinta dadaalada ku aadan garabsiinta madaxweyne Muuse Biix Cabdi kulamada gargaarka xilligan ka socda xarunta madaxtooyada iyo mas-uuliyiinta madaxweyne Biix wuxuu ka seenayaa warbixin rasmi ah oo ku aadan qaabka doorashooyinka socda iyo tilaabooyinka la qaadanayo dad badan ayaa su'aal ka keenay lacagtan saameynta ugu nasreen arrimaha doorashooyinka xilligan ay ku yelan karto iyo qaabka markaasi talada Soomaaliland u adeegsan doona madaxweyne Muuse Biix Cabdi maadaama loolanka go'aanka uu la gali doono xubnaha mucaaradka gaar ahaan xisbiga wadani oo si weyn dhinacyadan isku hayaan muddooyinka ugu dambeeyana la dareemayo inuu jiray qalqal xoogan oo dhinacyadan dhexdooda ka taaganaya sidoo kale qaadida tallaabooyin kala gara kuwaasi uu horseedi kara arrintooda saameyn awanaagsan inay ka dhalan karto qorshaha dadaalada socda iyo tallaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan inay fuliyaan ayaana ah kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa kuwaas oo muuqda in diiradda lagu saaray arrintan sidii looga baradhin lahaa waxyaabaha ugu badan ee xilligan la qorsheeyay iyo dadaalada dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ayaana kuwa laga shaqeynaya markan in diiradda lagu saaray ka fogaanshiyaha waxyaabaha abuuri kara xaalad doona isbeddesho iyo
sidoo kale dejinta qorshayaal istaraatiijiyadeed oo inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan si wada jir arintooda inay diirada ugu saaraan mas'uuliyiinta ka tirsan markaasii xisbiga kulmiya ayaa sidoo kale doonaya inay qaadaan tilaabo walba ay kaga guuleysan karaan xisbiga mucaaradka ee wadanka kaasi oo doonaya in loolanka waadka uu la galo waxaana xisbiga talada Soomaaliland haya uu doonaya markan inuu talada markala dalka dib ugu soo laabtayo madaxweena Muuse Biyi Cabdi uu noqon doono markale hoggaamiyaha Soomaaliland hoggaamin doona xadii lagu guuleystay xilligan qorshaha dadalada socda dawladda Imaaraadka Carabta oo kamid wadamada sida dhow u taageera Soomaaliland ayaa markan u muuqata lacagaha ugu badan inay ku harqinayso xitaa commissionka doorashooyinka Soomaaliland ayadoo sheegtay inay qaadi doonto tilaabo walba oo hoggaamiyaha Biyi lagu garabsinayo dawladda Imaaraadku sidoo kale horey waxay u sheegtay inay la dhacsantay qorshaha dadalada ugu badan ee markaasii lagu bixin doono taageerada Soomaaliland iyo sidoo kale qabsoomida arrimaha doorashooyinka dhanka kale dawladdan waxay kamid tahay wadamada sida weyn mashruucda kaga fuliya qaybo badan oo kamid ah dalka marka la fiiriyana shirkadaha waxay ka shaqeeyaan qaybo badan oo kamid ah dekedaha waaweyn ee ku yaala Soomaaliland ayadoo dhinacyadan ay qaadaan tilaabooyin kala duwan oo gaar ah kuwaas oo diirada lagu saarayo fulinta qorshayaasha lagu talagalay iyo sidoo kale mashruucda markaasii dekedda weyn ee Berbera iyo shaqeynta markaasii kala dhaxaysa hay'adaha kala duwan ee dawladda sidoo kale Imaaraadku waxa uu sheegay inuu xilli walba diyaar u yahay taageerada ugu badan in Soomaaliland uu ka siiyo markaasii qabsoomida marka la gaaro bisha November arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qaadida tilaabo walba dhawaana go'aan ka soo baxay xubnaha siyaasinta mucaaradka ayaa loo arkay inuu yahay mid saameyn awanaasinana ka dhalan karto sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay kala kulmi karaan carqalad xoogan haddii sidaan ay wax ku soo socdaan maadaama jiraan caqabado kala duwan oo dhinacyadan ay warkan arrintooda inay tahay mid markaasii dhibaatooyin horle ay ka dhaxli karaan qaadida tilaabadan iyo sidoo kale dejinta tilaabooyinka kale diirada la saaray ayaana ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo diyaar garow xoogan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka laga dareemayo deegaanada Soomaaliland inta ugu badan halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ugu xoogan kuwaasi oo diirada lagu saaray xilligan qaabkii doorashadan lagu guuleysan lahaa iyo sidoo kale dejintedaba waxaaga daawadale waxa la socotaana wararka ee channelkan Dalmar News qaabii qoray warka ayaa daawanaysan markana hadii aan nagna taliska ciidamada darawishta dowlad goboleedka Jubaland ayaa faahfaahina dheerada ka bixiya dagaal culus oo ciidamada ee markaasii dowladda iyo kuwa ee dadka deegaanka ee maamulka Jubaland oo iskaashanaya ay kula galeen shabaab ee deegaanka lagu magacaabo Buule Xaji oo ku yaala gobolka Jubada hoose dagaalkaasina waxa ka dhashay qasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ciidamada Jubaland ayaana sheegay jabkii ugu xoognaa inay gaarteen kooxda weerarka soo qaaday isla markaana meedadkooda ay daadsiyeen goobaha lagu dagaalamay ayagoo sheegay wali hawlgalkooda inuu sii socon doono isla markaana deegaanka kale hor leey ku bartilmaameeso doonaan qoraal markaas ay shaaciyeen maamulka Jubaland ayaa waxa lagu sheegay in dagaalkaasi lagu jabiyay shabaabkii weerarka soo qaaday isla markaana dib loo celiyay Raakiisha Jubaland ayaa sheegay in meedadka xubno badan oo markaasii laga laayay shabaab ay markaasii daadsan yihiin goobaha lagu dagaalamay sida ay hadal ku dhigan sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in hub iyo sidoo kale sanad ay ka furteen shabaabkii weerarka soo qaaday ee baxsada deegaanka Buule Xaji ee ku yaala gobolka ee Jubada hoose deegaanka Buule Xaji ee gobolka Jubada hoose saakay ee waxa daadsan ee meedadka ee shabaab ee Tirabela sidoo kalena ciidamada Jubaland ayaa furtay hub iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayay sheegan xubnaha saraakiisha weerarkan ka hadlay ana waxa kale oo markaas intaas la sii raaciyay in deegaanka lagu magacaabo Harboole ay markaasii meedadka shabaab oo 60 qof gaar ah ay daasiyeen kuwaas oo sheegay xitaa qaarkood in nolosha lagu qabtay kadib markii dagaal rugal celis ay ku qaadeen dhanka kale ma jirto wax hadal oo ka soo baxay shabaab oo ku aadan markaasii weerarka iyo sidoo kale dagaalka ka dhacay Jubada hoose ee ciidamada dawladda iyo kuwa Jubaland ay goolaha markaasii ka sheeganayaan deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxa maalmo kor la wareegay ciidamada Jubaland iyo kuwa danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayadoo shabaab halkaas ay isaga bixin waxana maalmihii ugu dambeeyay ciidamada dawladda iyo kuwa Jubaland ay kordhiyeen hawlgalada markaasii ka dhanka shabaab ee aagga deegaanadaas ay ka socda maadaama Buule Xaji iyo deegaanada kale yihiin kuwa shabaab ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan maadaama horey looga saaray gudahanta wadana wararkaad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa nagaynta muuqaalkan hadduu ku soo gara sii share gare nagu soo bir qaybka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba helaa xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan soo galay nagu xaraytadana qaybta hoose ee faallada channelkeena nagu la wadaag mahadsanidin